Dufcadan oo ahayd midii labaad ee qaadata xirfadda ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa ayaa maanta loo soo gabagabeeyey tababar uu qabtay Macadka Caafimaadka Qaranka, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen hay'ado caalami ah oo Macadka Caafimaadka Qaranka ka caawiya arrimaha caafimaadka. Shaqaalahan oo ka kooban 23 xirfadyahan ayaa ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo xirfadan la siinayo ay ugu horreeyaan joogteynta kaydinta xogaha caafimaadka, ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta ka kala socday hay'adaha caalamiga ah ee macadka ka garabsiinaya arrimaha caafimaadka ayaa goobta ka hadlay, iyagoo sheegay inay muhiim u tahay iyaga in la helo shaqaale caafimaad oo xirfadoodu aad u sarreyso, isla markaasna u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Tababar aad muhiim u ahaa oo soo socday muddo 3 bilood ah oo isla wadeen wasaaradda caafimaadka iyo macadka caafimaadka qaranka. Waxaa naga taageerayay oo aad noola shaqeynayay technical ahaan iyo financial labadaba hay'adaha kala duwan ee AFNET, WHO, GSI, Sweden Agency of Public Health iyo CDC Atlanta. Anaa ku socda hay'adda AFNET, waxaan taageero siinaa wasaaradda caafimaadka federaalka oon ka taageernaa dhinaca kobcinta awoodda xirfadlayaasha caafimaadka iyo khabiirada, kuwaas oo ujeedku yahay sidii loo tababari lahaa tababar gaaban khabiirada iyo dhakhaatiirta jooga cusbitaalada iyo kuwa jooga degmooyinka. Waxaa tababar la siiyey muddo 3 bilood ah. Tababarkay qaadanayeen waxaa ka mid ahaa surveillance-ga oo sida mataqaana loo ururiyo xogaha caafimaadka, deetana xogaha caafimaadka loo baaro investigations, baaritaan outbreaks lagu sameeyo. Dr. Cabdinaasir Mukhtar Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay, ayaa xusay in shaqaalahan 3 bilood la tababarayay loo qaybin doono dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan haysanaa maanta number amalana tirada 45 oo maanta samayn karaan haddii uu dhaco maxaa la yidhaahdaa emergency uu dhaco kafal celi karaan jawaab degdeg ah oo loo baahayaana samayn karaan. Dabcan ma aha dhammaadkii, ma aha, waxaan joognaa waa bilaawgii. Waxaa idin bilaaban doona qaybtii labaad, waxaa idin sii harsanaan doonto qaybtii saddexaad, taas oo noqon doonto yool aad u weyn oo adinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba ay gaareen. Waxaan idin kula dardaarmayaa inaad fursadda aad maxaa la yidhahdaa aad heshaan aad ka faa'iidaysaan uga faa'iidaysaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo leh ayama ay tahay in looga faa'iideeyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idin xaqiijiyo inaan inta wax la idin baro kaliya magaalka la idinku dayn doonin, laakiin la idin ilaalin doono wasaaradda caafimaadka federaalka iyo dowlad goboleedana aa u tihiin asad iyo waxaa la yidhaahdaa dad ay ku tashanayaan. Waxaan la idin kala qaybin doonaa ama la idinku qaybin doonaa wasaaradda caafimaadka hadba qaybaha markaas ay idin qusayso, anagoo ka wada hadli doono wasaaradaha dowlad goboleedyada. Maxamed Jowhar, Jubaland TV, Muqdisho.